شعب كريس مالان وان كو حمبلين يا سدي ugu diyaar garoobayaan oo ku hambalyeenaya sidii u dabaal degayaan laakiin yaan la idin ka dhigin maalin naxli 12 October yaan idin ka kaan maalin in ognahay gobolka lafcaanad waxa ka socda oo in ognahay xalay wixii ka dhacay ceer gaabo waxaan ognahay inay boorama higoonayso waxaan ognahay inay burac guuxayso oo jaa oo ku jeesteysa in ay xukuumadu u xusayso oo ay dabada ka wado oo aad mooto in cid lagu xumeynayo isla qarankan Soomaaliland kamida ayay u dhacaysa ciidamadu cadawga dibadda ee soo weeraraya weyn ka hor taaganahay laakiin ciidanku inuu weerar ku noqdo dalka gudhiisi isna weerar isku noqdo marna ma dhigrigelinno marna ma taageerino xogayaha gobolka Maroodjeex Mawlid Muuse Dacar oo la hadlay CBA TV isagoo ka hadlaya Aydin May ayaa waxa uu sheegay in aan loo baahnayn in saacad fadla loo xuso markaasi Aydin May xogayaha hadalkiisa si wata ayaa waxa uu sheegay in aan loo baahnayn in Aydin May markaas ay u ekaato kobelaatay October maanta farriinteeda waxay tahay in Aydin May oo aan munaasabad qaran oo maalintii Jamhuuriyadda Soomaaliland lagu dhawaaqay go'aanka Soomaaliland ma aha maalin urfi ma aha maalin naxli Aydin May oo maalin meeqaamkeeda iyo maamuskeeda aad u sareeya waxaad moodaa sida loo maamulayo in laga dhigaayo maalin forje Aydin May aanay galan mid noqonin aanba inooga eekaanin 12 October kaankii halaagsamay sidii ay u ekeyd maalintii 12 October yaan Aydin May nooga eekaanin Aydin May kuma aasaasna ama kuma abuurna isku horkeenka ummadda waxay u taagan tahay wadajirka iyo midnimada iyo farxadda ummadda iyo kalsoonidooda iyo wadajirkooda marka waxaad moodaa Aydin May inay sida loo wado sida loo maamulo ama sida loo wado in deegaanada reer Soomaaliland ee shacabkan ee qarankan iyo calankan ka dul taagnaayeen in lagu foorjeenayo naxli iyo cadaawadna lagu muujinayo marka Aydin May ma abuurto curfi iyo caadifada ee waxay abuurtaa midnimo iyo wadajir marka shacabka reer Soomaaliland waan ku hambalyeenayaa siday ugu diyaar garoobayaan waan ku hambalyeenayaa siday u dabaal degayaan laakiin yaan la idin ka dhigin maalin naxli 12 October yaan idin ka kaan maalin waye xogaye waxa sheegtay in Aydin May ay sanadkan u eegtahay amba qaabka loo xusay ka muuqato naxli bal marka adiga halkii kaaga muuqatay in si naxli loo xusayo iyo si forja ah oo ku jeesteysa in ay xukuumadu u xusayso oo ay dabada ka wado oo aad mooto in cid lagu xumeynayo isla qarankan Soomaaliland kamida ayay u dhacaysa waxayna ogeysiiyaba khaldan oo markii hore lagu dabaal degay in ciidamo oo la yiri ciidamada lagu xusaya oo lagu garab taagan yahay ciidamadu cadawga dibadda ee soo weeraraya weynu ka hor taaganahay laakiin ciidanku inuu weerar ku noqdo dalka gudihiisi isna weerar isku noqdo marna ma dhigrigelinno marna ma taageerino marna ayan taas laakiin qarnimadu waxay u taagan tahay midnimada iyo wadajirka marka Aydin May bal sanadihii hore iyo sanadkan Aydin May maxay ku kala duwan marka laga qaabka loo xusayo sanadadii hore ee dhammaan dalka deegmadiisa 23 degmo doorasho ee dalka iyo degmooyinka loo siibay waa lagu xusay jiray si furan oo hufan ayaa lagu xusay jiray maxantana waxaad moodaa inay ku soo ururtay caasimadii weyn ognahay gobolka lafcaanad waxa ka socda weyn ognahay xalay wixii ka dhacay ceer gaabo waxaan ognahay inay boorama higoonayso waxaan ognahay inay burac guuxayso ee Soomaaliland yaan noqon barbari hargeysa way ka balaaran tahay sidaasna loo wado xukuumadda maamulka iyo meeqaamkeeda hagaajiso yaan maalintan iyo bishana yaana suurad xumeyn baa ku socota maamul xumada ka timi farriintaada ugu dambeysa xukuumadan waxa leedahay qaabkan aad u xusaysan Aydin May wax ka bedela mise waxa leedahay saa ku wada way curfiga ka saaraan lahayd curfiga iyo caadifada ka saara laakiin Aydin May inuu xusno oo inuu weyniina waa gar waana waxa abuuranahay laakiin curfiga iyo caadifada iyo aanaynu ka saarno October yaanay noqon haddii kale wadada October baynu damar doonayna inaguma keenay Khaalid Cali Ismaaciil CBA TV Hargeysa واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها